تلقى حجين كعيدا كبولس كسومال اللي يهجان كحجين كعيدا كبرمت كوشل شراسة وذشرة وقف تحرون تلسا جودة عيدا كبولس كيا كجواب إذا ما يوسف شديين حبنا يوسف شرا السلاطين السياسيين كوسو كتر سنحس بيج معارض كاي وطني وحنا يوسف شديين اللي كون توبان وحيابها وحيا لنا يا غران كسومالان إيش كسو كوسا كيسا عمت لهذا ذلك الحكومة الحوينة ذلك لا حكم كيسا يا وحنا ورنا عدو قومت إذا وعدو قومت سومال شمت سومالان ذلك كذا يدلك أبوه كعدو قف كاس وحيا لها استعمالان dalkii aynu ka go'nay iyo dadka aynu cadawgaysanahay aynu isticmaalaan wey madaxweyne jira oo caafimaad wanaagsan oo shaqeynaya oo dalkan hoggaamintiisa gacanta ku haya 48 saacadood iyo saacad kasta ayaa jooga kaasa hoggaaminaya adiguna waxan leeyahay deeg waxbaanu maqmaqalaa waa isaydu waa kula socotaa ugu isaydu way kula socotaa ah waad maatsantay ciidankan booliisku jamhuuriyadda Soomaaliya umadana iyo dalkan buu dhaqan yahay cid kasta oo xukunka qabtaan iyagoon bay u adeegsataan nabadgelyada dalka iyo qaranimada jirtaankeed annaga xisbiyadu waa noo dhex wax weeyaan waxa ka hadlaysay laba nin oo dambi galay labada ninna ciidoodii waa la hayaa maxkamad baa loo horgeeyay hadii aanu xisbi ahaan u doonanay ama cid ahaan u doonanay halkaasay ka cadaan doontaa oo maxkamadda wax ku waayo annaga dambi la noqon ama waa la heli oo waa la xukumi oo dee dembigooda ku cadaan ma fiicna marka mar walba barkad hortin ciidanka booliiska aad ka hadasho in cid siciibi ka hadasho ciidanka booliiska ama cid kastaaba ay ka hadasho ciidanka booliiska waa ciidan jira siyaasadaha ciidanka iyo shaqadooda iyo horumarkooda iyo nidaamkooda iyo dhaqankooda ninka ka hadla halmar la kaasi inuu si kale yahay shalay cabdullaahi fadal markii aad kursiga nagula fadhiday dowladdan kulmiye ka mid ahay waa dhammaan isagoo weli baad lahay maantana waxaad leedahay kalsooni baan kalno kalsoonida taliya ciidanka waxa waaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ummadda iyo shacabka waaya iyo ciidankiisa fadlan laga waantoobo waxyaalaha aan afka ku wanaagsanayn iyo umadnimada ku wanaagsanayn ee aan ciidamada laga sheegiyo dadku waa inay ka waantoobaan siyaasiinta iyo meesha meelaha kala marisaan mar laakiin ciidan isan wax badan baanu u dabacnay ummadda ama aanu ka leexanay laakiin dariiqeedan marayna hadhow yaan la kala cabana hadii ilaahay ka dhugo maxamed kuraase honkeebal tv hargeysa